السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان باخيات هودا نقلا حديداي كلانتي وعان او ناكسن ميل كستي يقوب كستوات كسو قنتهين كنسو دوادا وركي عالم كوين كا ايمان دون استوديا كوباد اي تي فيغ استار كولي هاي مغالا دهات جيسا وحان ايدين ورمي دونانيقو محمد موسى شامع هالدور قدبادا وركا عالم كاد كودا وان دون تانا داوضي الوحا كاميدا madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu ka qayb galay qalin jabinta ardayda jaamacadda Armas ee magaalada Hargeysa. TV-ga Star ayaa waxa uu warbixin idinka diyaariyay Cabdillaahi Maxamed Ducaale oo waayay labada indhood iyo labada gacmood, waxauna Cabdillaahi fariin tiiraanyale u diray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo waliba dadka muslimiinta. Qaar ka mid ah shacabi weynaha magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtiyahooda ka dhiibteen shirka maamul goboleedyada Soomaaliya uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Wadasaabkii hore ee gobolada Daadmareer iyo Gibiley ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu iska casilay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan wasiirkii caafimaadka ee waddanka Tunisia ayaa waxa uu geeriyooday kadib markuu wadnihii istaagay isagoo ka qayb qaadanaya tartan dhinaca orodada. Dadkaanu jecel lahay hawada naga daawanayow, intaasi wararka caalamka kuwooda ugu door karoon leh. Wararkaasi faahfaahintooda intaynan u gelin ku soo dhowaada qadar xayaysiisa.